Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, am 28. Februar stimmen wir über die Durchsetzungsinitiative ab. Unsere Ängste. Balse cabsida aan qabnaa waxa weeye in haa loogu codeeyo. Waxaan cod dheeraadku leeyahay, waxaad ugu codeysaan maya. Golaha sare ee baarlamaanka dalka Switzerland waxay arrintan ka istaageen hal dhinac oo waxay yiraahdeen maya. 46 mudan ee aqalka sare uu ka kooban yahay waxaa hindisahan ka soo horjeestay 40 xubnood. Hindisahan cusub ma ahan mid waaqici ah, sidaas darteed Switzerland waxa uu keeni karaa dhib weyn oo dhan kasta saameyn kara. Haddii aan tusaale u soo qaato meelaha uu dhibka u geysan karo, waxaan ka soo qaadanayaa 3 qodob. Hindisahan waxa uu noqonayaa mid dadka soo galootiga ee dalkeenna ku nool inay noqdaan ama loola dhaqmo sida dad ku nool dabaqada hoose. Midka labaad, hindisahan waxa uu Switzerland u keeni karaa dib u dhac weyn oo dhanka ammaanka iyo maalgashiga ah. Midka saddexaad ee ugu dambeeyo, hindisahan waxa uu liddi ku yahay wada noolaashada iyo xiriirka inaga dhexeeya midooda Yurub. Geschätzte Mitbürgerinnen und Mitbürger, die Durchsetzungsinitiative passt nicht zu unserem Land. Odanayaal ii marwooyin, muwaadiniinta Switzerland hindisahan ma ahan mid ku wanaagsan dalkeena. Hindisahan ma saameynayo keliya dadka dambiilayaasha ah, sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa cid kasta oo soo galooti ah ama Switzerland ha ku dhashaan, ha ahaadaan kuwa halkan ku qaangaaray oo sameeyey isdhexgalka bulshada, kuwa ardayda ah ee wax soo bartay, saaxiibadiina, xitaa kuwa dalkeena soo geliya canshuuraha waxaa loola dhaqmayaa si isku mid ah. Hindisahani cusub haddii uu dhaqan galo waxa uu noqonayaa mid aan kala doorasho iyo kala duwanaansho lahayn. Tusaale, qofka wax dila, kii beerta dariskiisa wax ka soo qaata, ama qofka soo xada baaskiil waxaa loola dhaqmayaa si isku mid ah oo dhammaantoodaba waa wada dambiilayaal. Haddii aan dhaqan gelino hindisahan, waxay dhibaato ku imaanaysaa xitaa dalalka aan jaarka nahay, taasina waxay dhibaato ku tahay dalkeena. Qodobadaasi aan soo sheegay iyo midka ah in dadka soo galootiga looga dhigo kuwa dabaqada hoose ayay madaxda sare iyo baarlamaanka dalkeena ay maya ugu codeeyeen kana soo horjeesteen hindisahan. Nämlich wie Menschen zweiter Klasse.